mar kale iyo kulanti wanaagsan. Shirka uga socda dhuusamo reeb dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Waxaa halkaasi ku sugan wariyaha Universal TV Cabdullaahi Axmed Nuur oo ka wareysanay xaaladaha siyaasadeed ee halkaasi ka jira iyo weliba natiijooyinka laga filan karo in shirka ay ka soo baxaan. Maxamed, waa mahadsan tahay. Shirka maalintii labaad ayuu si rasmi ah u socdaa oo madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada uga socdaan magaalada dhuusamareeb. Shirkan shir wadatashi ayuu ahaa, sida dadbaan wada socdaanna waxa ugu weyn ay qaacidooda ka wada hadlayeen waxay ahayd in xal laga gaaro hirgelinta heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii September ee sanadkii hore. Shalay kulan ayay yeesheen, maanta sidoo kale kulan ayay yeesheen dhinacyada, oo saakay ayay kulankaas u fariisteen iyagoo gelinkii dambe ee maanta soo kala tegey. Shirkaasi oo waqti dheer qaatay, dhinacyadu waxay ku lafa gureen qodobada muhiimka ah ee hor yaalla. Labada qodob ee ugu weyn, maxamed, doodu ka taagan tahay waa arrinta gobolka Gedo iyo arrinta doorashada iyo kuraasta gobollada waqooyi. Labadaas qodob ayaa ugu waaweyn markaad eegto ajendayaasha hor yaalla dhinacyada shiraya. Maanta qorshuhu wuxuu ahaa in shirka lasoo afjaro, warmuti laga soo saaro, hase yeeshee taama suuragelin. Wararka qaar waxay sheegeen in caawa ay suuragal tahay in dhinacyadu ay wax isla gaaraan. Guddi farsamo ayaa la magacaabay oo xubn ay ka yihiin dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Guddigaasi oo ka shaqeyn doona qodobada dhinacyadu ay ka wada hadlayaan iyo sidii xal loo gaari lahaa. Marka ay madaxdu isla gartaanna, farsamo ahaan sidii loo dhigayo ayay soo saari doonaan. Laakiin xilligan aan wada hadlayno ma jiro wax heshiis rasmi ah oo dhinacyadu ilaa iyo hadda ay wada gaareen. Waxaana socda dadaallo la doonayo in lagu go-aan laga gaaro qodobada masiiriga ah. Arrinta kuraasta gobollada waqooyi waa la ogtahay Cabdi Xaashi, guddoomiyaha golaha aqalka sare iyo madax guuleed ra-iisul wasaare ku-xigeenka, kulan ay ka yeesheen gelinka hore ee maanta oo magaalada Muqdisho ayay ku kulmeen. Iyagana way isku fahmi waayeen waxyaabihii ay ka wada hadleen. Waxaana ugu muhiimsan arrinta sida loo qaybsanayo ama sida loo wajahayo guddiga doorashooyinka, iyadoo ra-iisul wasaare ku-xigeenku isaga xaggiisa ay ka timid aragti ah in xubno guddigaasi loogu daro Cabdi Xaashi. Taana ma aanay suuragelin oo isfahmuwa ayuu ku dhammaaday kulankii ay maanta ku yeesheen Muqdisho gelinkii hore. Marka ilaa iyo hadda ma jirto wax heshiis rasmi ah oo aan u sheegi karno dadka Soomaaliyeed oo ay dhinacyada ku shirayo dhuusamareeb gaareen. Saacadaha soo socdaa suuragal inay mar kale kulan isugu laabtaan madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada oo guddoomiyaha gobolka Banaadirna uu helinayo. Kulankaasi oo la rajaynayo inay heshiis ku gaaraan. Haddii aanu kulanka heshiis ku gaarin, waxaa suuragal ah in berri mar kale dib la isugu laabto oo dhinacyadu ay isku dayaan qodobada taagan in bal isfaham ay ka gaaraan. Waxayna u badan tahay haddii caawa go-aan lasoo saari waayo oo dhinacyada heshiis waayaan in ilaa berri ay gaari doonto. Sida muuqatana shirku waxay ogtahay inaan waqti dheer sii qaadanin oo dhinacyadu haddii aanay heshiis gaarin ay kala tegi doonaan. Hadduu alleyno madaxweynuhuna suuragal ay tahay inuu magaalada kasoo tago haddaan sida waraqtiyaha badan xal looga gaarin arrimaha taagan. Marka maxamed, weli dhinacyadu way shirayaan, arrimaha taagan ayay isla diidiidayaan. Markaad eegto waxoogaa isusoo dhawaasho iyo inay ka go-an tahay in heshiis la gaaro ayaa meesha ka muuqata, haddana weli si rasmi ah looma jaangoynin qodobada xasaasiga ah ee laga wada hadlayo oo arrimaha kuraasta gobollada waqooyi iyo arrinta gobolka Gedo ay tahay labada ajende ee ugu weyn ee miiska saaran. Ajendaha kale ee la xiriira arrinta guddiga doorashooyinka ee farsamo, kaasa u muuqdaa mid aan sidaas u cuslayn marka la eego labada qodob oo kale ee hadda miiska saaran. Marka xaaladu waa sidaas. Warbaahintu meesha ayay tagta maanta, suuragal ma noqon in ay helaan warmurtiyeedkii. Wasiiriga farsamadana way fadhiyaan, caawa mar kale suuragal inay dhinacyadu isku laabtaan haddii aanay suurtagelina ilaa berri kulanku uu mar kale ay yeeshaan. Laakiin kulankii maanta wax natiijo oo kasoo baxay oo lala wadaagay warbaahinta ama ilaa iyo hadda muuqda ma jiro. Maxamed Cabdullaahi, ugu dambeyn waxaa jira la leeyahay arrinta Gedo oo iyadoo la fikirkeeda heshiis hoose ee warbaahinta siyaabo kala duwan ay uga hadleen oo la sheegay in ciidamo amni Soome iyo booliis la geynayo. Arrintaasi suuqa warbaahinta soo gashay, adigu sideed u aragtay arrintaasna lafagur ma ku sameysay? Maxamedow, dabcan horta waxaa shirka leh oo u fadhiya markasta waa madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka. Ma jirto cid kale oo ku welisa kulamadooda.
marka ay iyagu isku soo afgartaan qodobada laga hadlayo ayaa loo ogolaadaa dhinacyada kale ee farsamada inay qayb ka noqdaan. Marka haddii ayba jirto in heshiis laga gaaray qodobada, maanta ayaa lasoo gabagabeyn lahaa, waayo labada qodob ugu weyn waa arrinta gobollada waqooyi iyo arrinta gobolka Gedo. Marka issoo dhowaasho ayaa jira oo ah in meelihii la kala joogay laga soo dhowaado oo tanaasul meeshii laga muujiyey oo dhinacyadu mid kasta meeshuu joogo tallaabo ka soo qaado. Laakiin ilaa hadda ma jirto wax rasmi ah oo heshiis ah oo dhinacyadu ay ka gaareen arrimaha masiiriga ee taagan ee kala arrinta Gedo iyo arrinta gobollada waqooyi. Wuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaheenna Cabdulaahi Axmed Nuur oo ku sugan dhuusa Mareeb, wararkii ugu dambeeyey shirarka halkaas ka socdana nala socodsiinay. Midowga musharixiinta ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo shirka maalintii labaad uga socda magaalada dhuusa Mareeb, dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyagoo ku tilmaamay shirkaasi in dadkii loogu talagalay aysan ka qayb gelin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha midowga musharixiinta ayaa shir jaraa'id oo Muqdisho ku qabtay arrimahaasi uga hadlay. Shirarkeenna isdaba jooga ahaa beryahan waxay ku saabsanaayeen marxaladda kala guurka. Runtii madasha murashaxiinta waxay aad iyo aada ugu xun yihiin in waqtigii dowladda loo asteeyey uu dhammaaday iyadoon doorasha dhicin laguna heshin. Xilligan waxay ahaday madaxweynaha doorashadiisa kale inay dhimanta ama ugu yaraan heshiis lagu yahay habka doorashada iyo waqtiga. Qodobka labaad waxay ahaaday madasha midowga murashaxiinta maadaama ay yihiin dad xilal waaweyna dalkan ka soo qabtay haddana u taagan xilka madaxnimada inay qayb ka ahaadaan wadatashiga xalinta khilaafaadka ka jira habka doorashooyinka. Qodobka saddexaad in dad badan oo kale saamiley ah oo ay ahaad inay ka qayb galaan aan laga qayb gelin oo ama ay ka mid yihiin guddoomiyaha aqalka sare iyo deegaanka oo mithilo iyo dadka oo mithilo iyo ururada bulshada iyo dad kaloo mudan inay qayb ka ahaadaan shirka. Qodobka afaraad haddii uu dhammaaday muddo xileedkii dowladda baarlamaanka waa soo dhammaaday, madaxweynaha xilkiisuna wuxuu ku egyahay 8 February oo saacada ay naga xigaan. Marka maadaama ay uu dhammaaday waqtigii loo idmaday dowladda, wax walba oo tilaabo ahoo loo qaadayo hanaanka doorashooyinka waa inay ku beeskareysnaadaan heshiis siyaasadeed oo ka turjumaya rabitaanka dadka Soomaaliyeed inuu ku beeskareysnaado. Maxaa yeelay dowladdu waxay ku dhisan tahay sharci iyo waqti, waana soo dhammaaday. Qodobka ugu dambeeya inaysan aqbalaynin muddo kororsi aan ku imaa muddo kororsi inaysan marnaba aqbalaynin wax tilaab kastoo la qaadayana inay ahaato mid ku timaada wada tashi iyo wada ogol oo ah heshiis siyaasadeed. Aad iyo aad oo mahadsantiin. Maanta ma ku ogolaadahay? Waa maasantahay magacii waa mid soo qaysana waxaan ka tirsanaa Faith TV. Waqtigii doorashadu waa dabcan ay dhici lahayd waa la joogaa. Sida aad sheegaysaana idinka iyo dowladda dabcan la iskuma dhowo, marka haddii doorasho ay dhici weydo maxaa idinka idinku sheegaysaa? Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan u malaynaa inaad arkayseen maanta inaan bilowno wadatashiga bulshada. Waana soconayaa, waxaa loo baahanayaa Google Soomaaliyeed
oo Soomaalida isugu timaado ka tashato doorashada iyo sida loo qabka marka anaga hadda waxaan wad bilaawnay wadahadaladii qaybaha bulshada wadayaashii aan maanta la kulanay waan wadi doonaa inaan talada aruurino sidii mataqaanaa tala toosan oo loo midaysan yahay oo keeni karta in hore loo socday u imaan lahayd waxaan malaynaa su-aashaas aan ku joojinaynaa aad u mahadsan laamaha ammaanka beledweyne ayaa ka hadlay dagaal halkaasi ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo ciidamo taageersan jeneraal xuud kuwaasoo ku dagaalamay magaalada beledweyne waxaa halkan warka nooga soo diray halkaasi wariyaheenna cabdiweli tawakal dagaal kooban oo aroornimadii hore ee saaka ka dhacay xaafadda kooshin ee magaalada beledweyne una dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka soomaaliya iyo ciidamo taabacsan jeneraal abuukar xaaji warsame xuud uu kasoo horjeeda hanaanka loo maray maamulka hirshabeelle ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyay saraakiisha ciidamada dowladda federaalka soomaaliya ee gobolka hiiraan abaanduulaha qaybta 72aad ee ciidamada xoogga soomaaliya jeneraal saalax yacquub ayaa faahfaahin wax uu ka bixiyey dagaalkii koobnaa aroornimadii hore ee saake ka dhacay magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan waxaana uu sheegay in ciidamada ammaanku ay wadaan howlgal lagu xaqiijinayo ammaanka isla markaana magaalada ay ka saareen ciidamadii saaka weerarka ku soo qaaday ciidamada qalabkii sida dhammaan waa iska diyaarsanaayeen mar alla markaan meesha ku dhaqaaqnayna isla markiiba waa cararay haddana waa lagu daba maqan yahay oo dhammaan ciidamadii waa ku maqan yihiin buuruhu galay insha allah haddii ilaahay idmo waa la soo qaban doonaa oo isaga umalayn maaha inuu sina ku badbaadayo jeneraal saalax yacquub abaanduulaha qaybta 72aad ee ciidamada dowladda soomaaliya ayaa digniin u jeediyey jeneraal abuukar xaaji warsame xuud iyo ciidamada uu hogaaminayo waxaana uu sheegay in sharciga la horkeenayo marka annaga haddaan tallaabo qaadayna tallaabo adag oo aan dib soo laabanaynan qaadayna haddii gacanta loogu dhigo sharcigaa la horgeyna wax kaloo loo geysanaya ma jirto meeshaa nidaam iyo sharciyaa jira nidaam dowladnimaa jira iska dhaaf isaga hadda muxuu ahay laba dowladood oo ajnabi kale oo dagaalamaysa maxaabiistu la soo qabtaanba la dilayn sharcigaa la horgeynaa sharciga wuxuu ka helo un leeyahy dhanka kale isku day xiriir aan la sameeyey jeneraal abuukar xaaji warsame xuud oo ciidamo taabacsan saaka ay soo weerareen magaalada beledweyne imaysan suurtagelin inkastoo dagaal kooban oo ciidamada dowladda iyo ciidamada taabacsan jeneraal xuud uu ku dhex maray magaalada beledweyne wilow dagaalkaasi uu ahaa mid aan geysan wax khasaare ah cabdiweli xuseen tawakal telefishinka universal magaalada beledweyne ururada bulshada rayidka ayaa ugu baaqay madaxda ku shirsan magaalada dhuusamareeb inay natiijooyin wax ku oola ka gaaraan kulamada ay ku yeelanayaan halkaasi ururada bulshada rayidka ayaa ku tilmaamay shirkaasi mid laga sugayo inuu ka soo baxo wax looga gudbo xaaladaha cakiran ee soomaaliya wariyaheenna nuurdiin culijoog ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya xubno ka kala socda ururada bulshada rayidka ah ee soomaaliya oo isugu yimi shir lagaga arrinsanayo xaaladda dalka gaar ahaana arrimaha doorashooyinka ayaa waxa ay ku baaqeen in isfaham laga gaadho shirka madaxda dowladda federaalka ah maamul goboleedyada iyo gobolka banaadir uga soconaya magaalada dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka galmudug xubnaha bulshada rayidka ah ee shirka hadallada ka jeediyey waxa ay dhammaantoodba baaq u jeediyeen madaxda shirka u soconayo waxaana ay ku baaqeen in shirka aan lagu soo kala kicin ilaa laga gaadho heshiiskama dambaynasa oo xal loogu gaadhayo isdudooyinka ku gadaaman doorashooyinka dalka soomaaliya saad la socotaan dalkeenna caqabada ugu weyn ee ka jirta waxa weeyaan waa caqabad siyaasadeed ummadaha kale waxay ku guuleysteen inay institutiono dhaqaale kuwo siyaasadeed iyo kuwo bulsho samaystaan oo u shaqeeya laakiin annaga taasaa waxay nagu tahay arrin nagu taagan muddo dheer ilaa xoriyaddii aan qaadanay marka aniga taladeeda waxaan kusoo koobayaa in baaq halkan aan ka diri doono maanta uu noqdo ama warqadahan soo saari doono in shirka la ballaariyo civil society-gana loo ogolaado doorkeeda inay qaadato ah isku soo dhoweynta aktarada kala jira ee arrimaha siyaasadda ku kala dhaysan dowr dhexdhexaadin inaan qaadano alxamdulilaahi rabbilcaalamiin soomaaliya dhibaato badan ayaa ka taagan ragga odayaasha oo hadda hadlay ayaa sheegay waad ogtihiin waxaan ku darayaa oo keliya waxay tahay gaajadu waxay taagan tahay meel khatar ayay taagan tahay dadka jamaacaadka ah oo masaajidyada ku tukada ayaa garan kara
مساجد كست لغو تجد جيس كجيس أيها ضد كويستاجا أيها كله بوه أنا قال لي أمضي وهذا توكسنا إسلام إيش يجوك وحاسن ما يسنج كيري كيرين جماعات كمساجد ككما كيري كيرين هاد الكور سيداس درادة أنا سيجار وحنا قب باقي أمضي الصومالي وقف كست ونرجيس عنتو كتيرتو كرين كرا سيد الشرع قوي هاي متقانة إنه ضد كدرس كيسا يضد كديبات يضد كديبات يسنا إنه كور قبان هرت مر كور سوي شيء دنينا كقولوا أهان أن كهذا إنه مستقبلك مركز تو دورش إماده أما حيل كل جور إماده إن عن سو برارجنو وحكفي عن إن عن مر كهربا كسي تشنو كتباب شرسن مر كشرر كأيامها بويزد بجوجن هو الله أنا وأودين بلشاد الرئيتك سجار جار يسي جود بقى marka taa hadda waxa way waxba dib ugu ma noqonay laakiin waa in mar walba aan ka fikirnaa mustaqbalka mustaqbalkan wuxuu ku jiraa dalkan oo nabad lagu soo deemaalo nabada ayaa nabada deeqdo jagan nabad deeqdo siyaasad nabad deeqdo waxyaabaha soo dhin nabad deeqaan laakiin nabada hadaan nabad helno wax walba iyo qof walba nabada deeqdo marka waxa ugu baaqaya horta bulshada rag iyo dumar iyo nooc kasta oo nahay iyo meel kasta oo joogno maanta oo taariikhdu tahay bisha 4 bisha Febraayo 2020 shir ay maanta yeesheen xubnaha isutaga bulshada rayidka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan culimadiinka odayaasha dhaqanka haweenka dhalinyarada ayaa waxa looga hadlay xaaladda amni iyo tan binaadnimo ee maanta dalku marayo sidoo kale shirku waxa uu uga furmay madaxa waxa looga hadlay shirku uga furmay madaxda dawladda federaalka iyo dawladda xubnaha ka dawladda federaalka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka ee dowlad goboleedka Galmudug xubnaha bulshada rayidka ee shirka qayb galay maanta waxa ay soo dhaweeyeen shirka uu furmay madaxda dowlad federaalka iyo dowladaha goboleed dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir waxayna ugu baaqeen masuuliyiinta in ay mar labaad ku fashilmin in isfaham ay ka gaari waayaan hirgelinta heshiiskii 17 September 2020 la saxay magaalada Muqdisho waxaan ogsoonahay in shirka Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 iyo shirka Muqdisho ay hoggaamiyasha talada isugu koobay iyaga kaliya iyadoo dalku ku jiro barxalad adag isla markaana aysan fursad siin dadka talada wax ku lahaa si la mid ahna kan hadda socdo ay isku koobeen iyaga oo kaliya si kastaba ahaato ka qayb galaysha shirka waxa ay hoosta ka xariiqeen dhibaatooyinka dhinaca bini'aadnimada ee ka jira meelo ka mid ah dalka waxa ayna walwal ka muujiyeen in iyadoo ay dhamaanayaan muddo xileedka hay'adaha dawladda dastuuriga ay dhalan karto dhibaato deganaansho la'aan siyaasadeed sii socosho dhibaatooyinka bini'aadnimo iyo niyad jab weyn ku yimaado dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha iyo dibadda kuwaas oo ku jira dadaalka dib u dhiska dalka Nuruddin Cali Joog Universal TV Muqdisho Mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliland ayaa ka qayb galay munaasabad uu ku sheecinayay musharaxnimadiisa Cabdirsaaq Ismaan Cagacade wariyeena Cabdisamad Cabdi Yusuf ayaa warkaas ino soo diray waxa habeenkii xalay ha lagu qabtay hotel Nasteexo ee magaalada Burco munaasabad bilan oo boqran taasi oo lagu caalamay saarayo murashax xildhibaan Cabdirsaaq Ismaan Saalax Cagacade oo u tartami doona doorashooyinka golaha wakiilada ee Soomaaliland ee gobolkan Togdheer munaasabadani waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga kulmiye iyo xukuumadda uu hoggaaminayo agudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Cabdikariin Xinif maamulka gobolka Togdheer iyo kan degmada qaar kamid oo odayaasha beesha murashaxan soo xushay Cabdirsaaq Cagacade insha Allah waxaanu rajaynaynaa xildhibaankayaga Cabdi Ismaan Cagacade inuu ku guuleysto doorashada ee magaciisa la yiraahdo Cabdi Ismaan Saalax martidaa dhan ee nagala soo qayb gashay waa mahadsan yihiin xisbi kaliya oo ka muhiimsan abaala maale jirto taana waxa lagu dacaalayaa kii loo aado oo loo aado si socdaalaha inay taa ugu hiilisaan xisbiga kulmiyana waa xisbi ku suntan horumarka aynu maanta harsanaynay nabadda ee dadkii codayn jiray ay u badan yihiin inay fadhiyaan waxa beesha halkan joogta ee Yuusuf Maxamed ay xisbiga kulmiye u keeneen Cabdi Ismaan Saalax Mire Cabdi Cagacade anoo ku hadlay afka xisbiga afka guddida fulinta xisbiga fariinta xisbiga aan ka sido Cabdi Ismaan Saalax Mire xisbigu wuu qaatay wuu gudoomay wuu sharaxay waxba ka soo noqon maayaan waxaan aad u baarigayaa oo aan u soo dhaweynayaa musharaxa Cabdirisaaq
وسندكي تبناد كل مية وهيو حكم كا سومالي لان تبان كاسر رودنا من بري إلا يو قلبت وح هرمرن وكسمية ما هي وح كانوا قاضي دعا مو سمين مشرحة عاد بانوسو دويننا وحانون لنا همبليو همبليو مشرحة يبشي وديبا وانو همبليينينا وانين رقي الله باحنا شروطه قود قرن كان بوحينيا كوي حسب النمدن بوحينيا هنتي وان اغويها رو مارتي عادي عادي او اردد كي الله باحنا وانين اي اقيمي سنتهي عدكي نووقي ميسيهي إسلام رهان تانا قران كان رابا إنو إصو آلي آد بار مشرح المادة وسو دوينينا بيشي يسف محمدنا وحان دي الله ياهي ما أنتا نين أي كبا عيسو وانا أي كبادا بينينا أي أصو شرحة تيلي وحان ليدين كبا هيي إلينا عدك أفكا كورن لكن فرطة إن شاء الله بدم الله كريم أي نكسي ده دي لهي نقارسيو وحان نووهم بليينينا بيشي يسف محمد حفلة دا قروح دا بضان أسيدة في عنو يسو أقاسمين وحان مر لبعض مهد نقيا ونسو دوينيا مشرحة ونسو دوينينا هو يهيل إيا قربا ونكونا قرب تاقنا عبد الرساق ووهم بليينينا وودعينينا مرشحان عبد الله عثمان مركو هوري كير كان وكسو تيدا اما بيشان عاو هالكن سمدش سو عميرتي وحييه فيركني أولوغو يغاني عامكو أهاي حدارة دي سومالي لان حدارة نوهير قبل اللهي حدارة نوهي حزب وكمية وحانو سودة وينينا مشارع عبدالرساق عثمان وحاولين يكو سودة ووالكا وحانو كاكو دوني باجي صوحو شي وحاولين وحانو صوحو شي نين مدكرة وحانو صوحو شي نين برعو حوتاري كرا وحانو صوحو شي نين قرق حوتاري كرا وقدم بنتي وحام ناسبة داني صواف ميري مرشح الدبان عبدالرساق عثمان عقعد oo mahadnaqay ciid kasto oo ka qayb qaatay isla markaana isgarab taagtay rabitaanka hankiisa iyo ka bulshada uu mateli doono musharaxnimada reer ku yigmaday in Ilaahay uu asturo aan ku guuleysto igu duceeyay aan hadii Ilaahay ugu guuleeyo kelmada aan horo u yidhi yar uu halka ma fadhiisanaya oo aan wax ka qabanaya marka waxbaad ku dheeraan maayo dhamaantiin wad ku mahadsantiin Cabdi Samad Ahmed Yusuf Abdulloh Universal TV magaalada Burco shiray ka soo qayb galeen gudoomiyaha ku xigeenada gobolka Banaadir loogana hadlay kor u qaadista daqliga iyo amaanka caasimada ayaa ka dhacay xarunta gobolka Banaadir wariyeena Maxamed Cali Wahli ayaa warkaasi noo faahfaahinaya kulanka looga hadlayay dardargelinta iyo horumarinta daqliga dawladda hoose howlaha caasimada iyo kor u qaadista isku xirka laamaha amniga gobolka Banaadir oo nashir gudoominayay kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ana gudoomiye ku xigeenka koowaad ee gobolka Banaadir Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Caanaboro ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Banaadir shirkan waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku xigeenada maamulka gobolka Banaadir ee howlaha guud iyo arrimaha bulshada saraakiisha laamaha amaanka taliska ciidanka ilaalada deegaanka xamar gudoomiyasha degmooyinka iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha dawladda hoose kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Caanaboro oo ka hadlay kulankan ayaa sheegay in kor u qaadis lagu sameyn doono daqliga dawladda hoose haddaan dhaqaale la helin oo gobolkani u dhaqaale uusan ururinin wax la qaban kara ma jirto gudoomiyihii arrimaha bulshada iyo gudoomiyihii howlaha guud labadaba waa joogaan oo labadaba shaqooyin wadan ku aadan bilic soo celinta iyo horumarinta jidadka iyo bulacadaha intaba intaasna waxay u baahan tahay dhaqaalo haddaan dhaqaale la ururin waxba socomaayaan shirkan marka maanta gudoonka sare uu la yeeshay degmooyinka muhiimadiisu waxay ku aadaneed laba qodob qodobkaas dhaqaalaha ku aadan iyo qodob kale oo ku saabsanaa dhawaanahan waareer iska soo baxayo dhulka iyo waxa ku saabsanaayo culayskiisa lahayo anaga runtii aan aad u xumaanay waxyaabo dhacay oo aan ayadana digniino ka siinay gudoomiyasha degmooyinka runtii talooyin ku aadan sida waxa loo joojin karana aan ka qaadanay maadaama ay ayagu fildiga joogaan oo gudihii joogaan oo degmooyinkii ay shaqo ka wadaan caqabado badan la kulmaan runtii talooyinka ka maamul ahaan ay noo soo jeedeenna waa qaadanay waana dhaqan gelinayna insha Allahu Taala ayagana waxaan furnay in indhahoodana ay furnaadaan ka warhayaan insha Allahu Taala sida arintaas ayada aysan mar kale noo soo noqonin waxaan isla qaadanay maadaama hadda la xiray dhulka oo dhulka uu xiran yahay gudoomiyaha gobolka uu ka soo saaray warqad dhulka lagu xiray inaan dhul dambe iyo dacwadiisa iyo shaqadiisa iyo wixiisa la gelin inta xilligan doorashooyinkii adag lagu jiro waxaan kaloo iyana aad
maaragtay talooyin uga qaadanay taliyaha booliska oo runtii nala joogay taliyaha qaybta booliska asna nala joogay oo runtii talooyin soo jeediyay ku aadan arrimaha amniga iyo sida runtii dakhligu u sahlanaan karo in loo qaado talooyinkiisana insha allahu tacaala waa iyadana waa dhaqan gelinayna insha allahu tacaala dhinahaas uu ku saabsanaa shirkeena maanta marka waxaan rajaynaynaa in aan maadaama sanad cusub aan galnay wax badan ay iska bedeli doonaan arrimihii dakhliga iyo sidii loo qaadayay iyo sistemkii hore uu shaqayn jiray sistem ka duwan insha allahu tacaala oo aan hadda bilownay inaan maaragtay diiwaan gelino guryaha magaaladan ku yaallo oo weliba si elektroniga ka duwan sidii hore loo diiwaan geliyo maxamed cali weheliya universal tv magaalada muqdisho maamulka galmudug ayaa baaq nabadeed ka soo saaray dagaal ka dhacay deegaanka xananbuure ee gobolka galguduud wariyaheenna farxaan axmed cabdi ayaa warkaasi nooga soo diray dhuusamareeb deegaanka xananbuure ee gobolkan galguduud ayaa maalintii shanaad oo xiriir ah waxaa ku dagaalamay beelo walaala ah oo halkaasi wada dega waxaana maalinba maalinta ka dambaysa siyaadkaanaysa xiisada dagaalkan u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee halkaasi wada dega maadaaba deegaankan ay gaarayaan gurmadyo kala xoojinaya maleeshiyaadka deegaankaas ku diriraya oo isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan maamulka galmudug ayaa baaq ka soo saaray arrinkaas wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta galmudug cabdiwaayeel iyo wasiirka warfaafinta galmudug axmed shareef balagle oo maanta si wada jir ah saxaafadda kula hadlay magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug ayaa ka dalbaday in beelaha halkaasi ku diriraya ay si shuruud la-aan ah u joojiyaan xabadda waxayna sidoo kale ciidamada ammaanka amreen inay si deg deg ah deegaankaas uga howlgalaan xaafadeedkan wuxuu ku saabsan yahay in la joojiyo dagaal ka socda muddoba ka socday xananbuuro annagoo matalaynaa xukuumadda galmudug waxaanu codsanaynaa in deg deg loo joojiyo dagaalkaas oo muddoba meeshaa ka jiray khilaafkiisuna muddo soo jiitamahay 7-8 bilood arrintaas bay soo jiitamaysay waxaan codsanaynaa dadka kala duwan oo dagaalka ku jira inay xabadda joojiyaan wadahadal ku soo dhowaadaan ay ogolaadaan in xaajadatan wadahadal lagu dhammaystiro ciidankana iyo maleeshiyaadkana ay kala geeyaan meelihii ay markii hore ka yimaadeen sidoo kaleeto waxaan ciidamada amniga ka codsanaynaa iyo wasiirka amnigaba in arrintaa laga howlgalo si deg deg ah shalana madaxweynaha dowladda federaalka camar buu arrintaa ka bixiyey waxaanana soo gaarsiiyey wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ah oo nala jiray waxaan codsanaynaa marka hay-adaha amnigu inay shaqada uga aadan arrintaa ka qabsadaan inay maleeshiyaadkaas degaamadii ay ka kala yimaadeen la kala geeyo in amniga la xoojiyo in culimmada iyo waxgaradka iyo salaadiintu ay u istaagaan arrintaas joojinteeda ka bacdina arrintaas wadahadal laga galo arrintaasaan codsanaynaa oo soo jeedinaynaa ciidamada amniga waxaan ku adkaynaynaa ciddii ka dhag adeegta joojinta xabadda iyo soo jeedinta dowladda inay iyagu markaa hawshooda ay ka qabsadaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan anagu ku hadlaynaa magaca dowladda colaaddaasi waxa weeye colaad aan loo baahnayn waxaana codsanaynaa labada dhinacba shuruud la-aan inay joojiyaan xabadda iyagoo aan wax shuruudi ku xirayn waxaan ugu baaqaynaa waxgaradka iyo culimmada iyo haweenka iyo dhallinyarada iyo duqeyda iyo sabadoonnaduna inay u istaagaan finada halkaa ka jirtaay in la dabagalo ma mudne waxay mudanta in laga hortago dowladda galmudug annagoo magaceeda ku hadlaynana hay-adaha amniga waxaa la amray inay sida ugu dhaqsiyaha badanle uga howlgalaan ciddii u hoggaansan weydana ay gacan bira ku dhigaan oo ay arrintaas ay maaratay ay ka howlgalaan wayna ka howlgalayaan way ku howlan yihiin marka waxaanu leenahay colaaddaasi ha la joojiyo wiil markuu dhinto oo wiil kala dhinto oo wiilal badan dhintaan ayaa waxaa rabtaan inaad inta laysku yimaado la yidhaahdo colaaddii baa la dabiyey haatan waa in laga hortago oo loo istaago dowladduna way barbar taagan tahay shantii maalin ee uu socday dagaalkani ayuu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac farxaan axmed cabdi tv-ga caalamiga ah universal dhuusamareeb haatanna wararkii dibadda booliiska myanmar ayaa dacwado ku soo ogay saraakiil sarsare oo ka tirsanaa dowladihii waddankaasi
madaxweynaha xilka laga tuuray dalkaasi Win Myint ayaa si kamid ah dadka ayaa kamid ah dadka dacwadaha loo soo jeediyay sida ku xusan dokumentiyo ay soo saareen booliska dalkaasi waxaana lagu eedeeyay inuu ku xad gudbay sharciga looga hortagayo faafida fayraska coronavirus waxaana la geliyay xabsi guri 2 isbuuc ah afgambiga ayaa waxa hoggaaminaya taliyaha ciidamada min ham leeyahay oo sameeyay gudi dhan 11 qof oo militariga ka tirsan wararka ayaa sheegaya in militariga Myanmar sidoo kale ay la wareegeen awooda dalkaasi isniintii la soo dhaafay kadib markii xabsiga u taxaabeen saraakiishi waddankaasi ka telinaysay telefishinka militariga ayaa sheegay in xaalad degdeg ah Myanmar lagu soo rogay muddo sanad ah afgambiga ayaa ku soo beegmaya kadib markii xukuumadda rayidka ay taliska militariga ay isku khilaafeen natiijada doorashada sanadkii hore la soo dhaafay xisbiga NLD ay hoggaamiso San Suu ayaa doorashada November helay kuraasta baarlamaanka in ku filan si uu soo dhiso xukuumad cusub balse ciidamada ayaa sheegay in codayntaas ay ahayd mid la musuqmaasuqay sidaasna militarigu uu ula wareegay awoodda saraakiil sarsare ee dowladda waddankaasna uu u xiray halka warkaasi aad kala socoteen waa telefishinka Universal studiyisa magaalada Muqdisho intaa dib u kulmi doono waxaan kaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo